haddii dowladnimo laga hadlaayana waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana dal ma wada jiraayo. waxaan ogtiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah, isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyin. doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan dhowr jeer aan ka hadalnay, annaga aad aan u soo dhaweynayna. laakiin marka ugu horeysa one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa, see uga dhici kartaa, see noqonaysaa? ayadoo one man one vote laga hadlaayo haddana 4.5 in la ilaaliyo. annaga sida ay nala tahay noogu muuqato marxaladda hadda lagu jiro, ama dhinac siyaasadeed, ama dhinac amni, ama dhinaca sharciga dastuurka. ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay. waxaa la samaystay dastuur khaasa. marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa? waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto. sababtuna wax kale ma aha, haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn waxyaabaha kalena heshiis laguma aha. maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan. maalan guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey? ma guddi kooxu samaysatay miya, mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, oo doorasho qaban kara? hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin? nooma dhisna. ayib, dalka hadday doorasho ka dhacayso soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo, ama meesha aysan ka dhacaynin la og yahay sababta aysan uga dhacaynin ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan? asbaabaha amniga ka sokow asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan? hadday jiraan soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlin. waxaan u malaynaa markaas inuu aad u cad yahay. nidaamka markii uu doorashada gelayay laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka. waxaa ka maqnaay somalilan iyo al-shabaab. madaxweyne al-shabaab waxuu dhahay ayaga lalama hadlaayo, waa cagtaa la marina. meesha wax ku dambeeyeen oo ogtihiin. somalilan waa maqan tahay, waxaa raacday puntland, waxaa raacday jubbaland. marka doorashada la qabanayo ma waxaa laga qabanayaa magaalada muqdisho, baydhabo, jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa dhuusamareeb? taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala joogaan, oo haddana isu doonidooda waqti badan lagu bixiyo. haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo, waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan, raalli lagu yahay, ka fiican kowii hore, ka corruption yar, ka nadiifsan waa la heli karaa. ma laga fikiray? ma loo soo jeedaa? waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo degmooyinka la gelinayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin. marka waxay noqonayaan doorasho qola samaysatay aan loo dhammayn. dalkan konfalaktiga ka soo kabanaya maxaa konfalakti cusub loo gelinaa? lama baahna. marka taas waxaa jiri kara doorashooyin laga heshii karo, la isugu imaan karo, dadka maqan ay ka qayb qaadan karaan, kuwa jooga ka qayb qaadan karaan nadiifa. marka haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan, waxaan aaminsanaha taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waay. dalkan baa ka shaqeeya. haddii dowladnimo laga hadlaayana waa in laga hadlaa heshiis, waa in laga hadlaa dastuur. haddii dastuur la ogol yahay in qof samaysto ama koox samaysatana dal ma wada jiraayo.
waxaan ogtiin waxyaabaha ka dhashay oo kala duwanaanta ah isla dastuurkii oo la bedelay in haddana la rabo in lagu qabto doorashooyinka dalka ka dhacaya inay one man one vote ahaadaan dhowr jeer aan ka hadalnay annaga aadaan usoo dhaweynayna laakiin marka ugu horeysa one man one vote dalkan ma ka dhici kartaa see uga dhici kartaa see noqonaysaa ayadoo one man one vote laga hadlaayo haddana 4.5 in la ilaaliyo annaga sida ay nala tahay noogu muuqato marxaladda hadda lagu jiro ama dhinac siyaasadeed ama dhinac amni ama dhinaca sharciga dastuurka ilaan dastuurkii shacabkan ay ku heshiiyeen oo lagu hogaaminayay waa la bedelay waxaa la samaystay dastuur khaasa marka doorashada dhici kartaa maxay noqonaysaa waxaan aaminsannahay doorasho one man one vote iska daayay tii la yaqiinay oo hore loo soo qaban jiray inay adkaanayso in la qabto sababtuna wax kale ma aha haddaan dastuurka heshiis lagu ahayn waxyaabaha kalena heshiis laguma aha maxaa yeele waxa kale ayaga ka dhalanayaan mathalan guddiga doorashooyinka maxaa lagu beesgareeyey ma guddi kooxu samaysatay miya mase waa guddi qaran oo loo dhan yahay lagu kalsoon yahay oo doorasho qaban kara hay-adihii kale ee haddii laysku qabto doorashada garsoori lahay ma noo dhisan yihiin nooma dhisna ayib dalka hadday doorasho ka dhacayso soo ma aha dalkao dhan inay ka dhacdo ama meesha aysan ka dhacaynin la og yahay sababta aysan uga dhacaynin ma ka wada dhici kartaa dalka oo dhan asbaabaha amniga ka sokow asbaabo siyaasi ah oo doorasho midaysan dalka aysan uga dhici karin ma jiraan hadday jiraan soo lama baahna in la xalliyo intaan doorasho laga hadlay waxaan u malaynaa markaas inuu aad u cad yahay nidaam markii uu doorashada gelayay laba guruubaa ka maqnayd doorashooyinka waxaa ka maqnaay somaliland iyo al-shabaab madaxweyne al-shabaab waxa wadha ayaga lalama hadlaayo waa cagtaa la marina meesha wax ku dambeeyeen oo ogtihiin somaliland waa maqan tahay waxaa raacday puntland waxaa raacday jubbaland marka doorashada la qabanaya ma waxaa laga qabanayaa magaalada muqdisho baydhabo jowhar iyo maxaan ku idhaahdaa dhuusamareeb taasoo ma abuurayso dadku inay kala tagaan oo ay kala joogaan oo haddana isu doonidooda waqti badan lagu bixiyo haddii la rabo doorasho in la hagaajiyo oo doorashooyinkii hore wax ka fiican la sameeyo waxaa la heli karaa khiyaaraad fara badan oo dadku ay ku heshiiyaan raalli lagu yahay ka fiican kowii hore ka corruption yar ka nadiifsan waa la heli karaa ma laga fikiray ma loo soo jeedaa waxyaabaha qariibka waxa waaye guddigii oo shaqaynaya in lagu sheegayo iskuullada iyo jaamacadaha dad in laga qaadayo degmooyinka la gelinayo oo loo diiwaan gelinayo doorashooyin marka waxay noqonayaan doorasho qola samaysatay aan loo dhammayn dalkan konfalaktiga ka soo kabanaya maxaa konfalakti cusub loo gelinaa lama baahna marka taas waxaa jiri kara doorashooyin laga heshii karo la isugu imaan karo dadka maqan ay ka qayb qaadan karaan kuwa jooga ka qayb qaadan karaan nadiifa marka haddii ay noqoto sheekadu waxa aniga aan rabo keliya ka shaqaynaya dalkan waxaan aaminsanaha taas dalkan meesha hadda la joogo waxa soo gaarsiiye waay dalkan baa ka shaqeeya